waxaan xasuustaa maalin sanadkii hore aan u malaynaya bishii November bisha bisheedii diyaarad baan ka raacnay Jibuuti, waxaan u soconaa Addis Ababa Ethiopia Airlines. Maalmaha diyaaradda raaci doono muddo shan bilood laga joogana diyaarad baa ku dhacday Ethiopia dhexdeeda oo 150 qof ay ku qurbeeshay. Waad maqashay maan u malayn ya 150. Dar dabeyna la fadhiisatay dad baa naga raacay. Dadna haddana safarkii baa sii wadanay ilaa Addis. Addis markay u dhawaato waxay gashay roob iyo buuro. Waana meelihii diyaaraddu ay ku dhacday ugu way girirtay markaa kursigan aanan u fadhiyaa kitaab qur-aan aan iska akhrisanaya halkaana culimo kala fadhida halkana nin da'diis aan ku qiyaasay 60 jir oo aan muslim ahayn oo gaala oo xabashi ayaa fadhiya diyaaraddii way girirtay markaa qur-aankan iska akhrisanaya lugtaydii buu qabsaday naxdin daraadeed markaas aan ku yidhi laa ilaaha illallah markaasuu yidhi igu celi way girirtay haddana diyaaraddii oo naxay anigaba haddana ay qabsaday markaa baan laa ilaaha illallah markaasuu laa ilaaha illallah subhaanallah dhegaystaa musa cajiib wallahi waa masa cajiiba markaasaan ayaan ku idhi maxaad la cabsoon baan ku idhi odayadaaba hamay cabsoon odayada markaa aniga ila socday niman culimo reer jibuuti bay ahaayeenoo ijtimaac ka dhacayay Addis Ababa ayaanu soconaa way iska ordaniyaku markaa kursiga dusheeda iska quurinayaan markaasaan ku idhi kuwa hamay cabsoonayaan adu maxaa la cabsoon wuxuu yidhi kuwaasi way shaqaysteen anuma shaqaysan buu yidhi kuwaasi waa muslimiin